munaasabad kooban oo ka qabsoontay wasaaradda maaliyadda ee Puntland ayaa maanta xilalkii lagu kala wareejiyay kusimihii agaasimaha guud ahaana agaasimo ku-xigeenkii maamulka iyo maaliyadda iyo agaasimaha guud ee wasaaradda maaliyadda. Waxaana xil wareejinta goobjoogka ahaa wasiirka maaliyadda, wasiir ku-xigeenka, wasiir dowladaha, xilaliyaha guud ee dowladda Cabdulqaadir Cali Jaamac Keenadiid ahaana kusimihii agaasimaha ayaa soo bandhigay xogta wasaaradda maaliyadda ee uu ku wareejinayo agaasimaha guud ee cusub. Magaaladka wasaaradda maaliyadda waa 39 dhammaan Puntland. Agaasimaha cusub ayaa ballan qaaday inuu si hufnaan loogu shaqeyn doono bulshada, waxa uuna la dardaarmay shaqaalaha wasaaradda. Gudbiyo madaxweynaha dowladda Puntland Sayid Cabdullaxi Deni iyo madaxweyne ku-xigeenka dowladda Puntland Axmed Cabdi Cismaan Karaash iyo dhammaan madaxda dowladda Puntland iyo shacabka Puntland intii codkaygu gaaro. Wasiirka wasaaradda maaliyadda, wasiir ku-xigeenada, wasiir dowladaha iyo shaqaalaha wasaaradda maaliyadda oo si diirran oo wanaagsan oo sharaf iyo karaamo leh igu soo dhoweeyey wasaaradda. Waxaan kaloo rabaa inaan u mahadnaqo guddiga xil wareejinta, guddoomiyaha xilwaaliyaha guud, hanti dhowrka, shaqaalaha wasaaraddu meel kasta oo ay joogaanba waa salaaman yihiin, waana mahadsan yihiin. Halku dhegeenu waxa weeye maadaama nooga dhiibay baytulmaalka ummadda ayaanu haynaa nagusoo wareejiyey maantay. Halku dhegeenu waa ammaano, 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 hufnaan iyo shaqo wanaag, iyo shacabka aan u shaqeynno oo customer service-ka aanu kala horumarno shirkadaha private-ka ah. Wasaaradda maaliyadda waa inay noqotaa customer oriented. Wasiirka maaliyadda Puntland Xasan Shire ayaa u mahadceliyay kusimihii agaasimaha guud, waxa uuna sheegay inay shaqadu ku soo dhoweynayo agaasimaha cusub. Aan u kala wareejinno xilkii agaasimihii guud ee cusbaa ee wasaaradda maaliyadda iyo kusimihii agaasimaha guud, aad iyo aad bay sharaf weyn noogu tahay. Waxaan rajeynaynaa insha allahu in wasaaradda la tagay nin aqoon u leh maamulka iyo maaliyadda labadaba aqoon u leh. Sidaa guud waxaan ka rajeynaynaa tiimka dakhli raadinta kow inuu awooddiisa saaro maamulka iyo dakhli raadinta. Maxamed Xuseen Dheer, wararka dalsan, Garoowe. Si aad ugu adeegato Premier Wallet kaliya taabo batanka Bay, ku aadi kaamirada QR-ka goobta aad wax ka iibsanayso, geli lacagta iyo faahfaahin kooban, taabo Next, kadibna Confirm, ugu dambeyntiina geli mbinkaaga si aad u dhamayso iibsashada. Premier Wallet waa habka ugu casrisan ee aad ku adeegan karto maalin kasta.